marka aad maqashid sirdoon waxa maankaaga ku soo maxanaysa hay'ad leh awood qarsoon xubnaheedu ay joogan goob walba hay'ad shaqadeedu tahay raadinta xogo ka caawin kara hay'adaha amniga gudaha gudashada hawlahooda hay'ad dabagal ku sameysa tuhunsanayaasha sidoo kalena dal walba uu u adeegsado xoojinta awooddiisa uu ku leeyahay adduunka laakiin maxaa dhici kara haddii hay'addan isku beddesho burcad ama maafiyo hawsheedu tahay soo dhicidda iyo soo minguurinta hal abuurada dadka kale waxay ku bixisaa balaayin doolar sanad walba si ay u soo xaddo hal abuurada iyo tiknolojiyada dalalka kale samaystaan waxay leedahay 10,000 oo howlwadeen oo ay hawshoodu tahay jaasuusidda iyo basaasidda xogta la isku dhaafsanaya internetka waxay basaastaa Maraykanka iyo Yurub si ay u xaddo hal abuurada tiknolojiyadeed ee ay adeegsadaan sidoo kale waxay basaastaa shirkadaha reer galbeedka si ay u samayso waxa ay samaynayaan kadibna ay suuqyada ugu iibiso qiimo aad u jaban waa dowlad leh cudud ciidan iyo dhaqaale haddana 80% dakhligeedu uu yahay fikrado iyo hal abuuro ay ka soo xaddo dowladaha iyo shirkadaha reer galbeedka dowlad ka mid ah dalalka ugu wax soo saarka badan adduunka haddana aan lahayn hal abuur u gaar ah iyada dowlad magaceeda oo uu ku lifaaqan yahay lagu farsameeyey jeena u galay guri walba oo ku yaala dunidan xitaa guryaheenna soomaaliyeed muuqaalkeenna maanta daawadayaal waxaan ku eegaynaa shiinaha iyo qaabka uu u shaqeeyo sirdoonkeedu oo lagu tiriyo sirdoonnada ugu xoogga badan adduunka uguna burcadsan magacaygu waa cabdiraxmaan cumar halkanina oo waa bari media ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeen ugu horeyn intaynan u gelin muuqaalkeenna ha ilaawin daawade haddii aadan weli ka mid noqon bahweynta nagu taxan inaad sabskraib dhahdid channelkan sidoo kalena haddii uu ku qanciyo muuqaalkan ha ilaawin inaad leeg saartid mahadsanid aanu gelno muuqaalkeenna maanta assalaamu calaykum waxaa lagu tilmaamaa curashada iyo bilowga taariikhda cusub ee sirdoonka shiinaha inay bilaabantay 20-meeyadii qarnigii tegay wuxuuna ahaa curiyaha sirdoonkan nin lagu magacaabi jiray shiyan kaysheek waa isla ninkii hogaaminayay dib u midaynta dhulweynihii shiinaha sidoo kalena wuxuu ka noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee talada ka qabta isagoo madaxweyne ka noqday sannadkii 1988kii laakiin sirdoonkii ugu horreeyey taariikhda shiinaha waxaa la yegleelay 4-meeyadii qarnigii tegay wuxuuna ahaa ninka yegleelay shiyuucigii lagu magacaabi jiray kanshing wuxuu ku koobnaa sirdoonka shiinuhu bilowgiisii inuu ka howlgalo gudaha shiinaha oo keliya mana bilaabin inuu dibadda shiinaha ka howlgalo ilaa bartamaha 1900-meeyadii xilligaasi oo uu isbeddel weyn ku yimid taariikhda sirdoonka shiinaha isbeddel ka dhigi doona shiinaha dal yeesha cudud iyo dhaqaale waxaa la wareegay kursiga madaxtinimo ee dalka shiinaha hogaamiye la odhan jiray dang shiyangqiang madaxweynahan ayaa u beddeli doona sirdoonkii dalkaasi mid ka mid ah sirdoonnada ugu awoodda badan adduunka ugu horeyn wuxuu dhidibada u taagay wasaarad lagu magacaabi jiray wasaaradda amniga dowladda waxayna noqdeen dhammaan faracyadii ay lahaayeen sirdoonka shiinuhu kuwo ka farcama wasaaraddan lagana maamulo ka hor madaxweynahan waxay ahaayeen safaaraduhu isha ugu muhiimsan ee ay sirdoonku xogta ka heli jireen laakiin kadib yegleelidda wasaaraddan waxay isku beddeleen ardaydii ganacsatadii saxafiyiintii iyo xitaa shirkadihii shiineyska meel walba oo ay adduunka ka joogaan sirdoon ka howlgala meesha ay joogaan haddii aan si kale kuu dhaho daawade qof walbo shiineys ah oo ay ishaadu qabato ha joogo dalkiisa ama dal kale waxay u badan tahay inuu yahay sirdoon si dadban wax ugu basaasaya dalkiisa sidoo kale marka ay howlgal sirdoon dirayaan waxay meeshiiba u diraan 10 basaasayaal ah oo wada qabanaya hal shaqo aanna iska warhayn aqoonna isku lahayn si ay u helaan xog aad u badan oo u sahasha sirta ay doonayaan dabcan basaasayaasha ay u adeegsadaan dalka gudihiisa waa basaasayaal bilow ah oo aan aqoon dheeraad ah u lahayn wax basaasidda halka sirdoonka militari ee khibradda iyo aqoonta leh ay tahay hawshoodu mid ku kooban basaasidda dalalka shisheeye iyo tiknolojiyada ay farsameeyaan si loogu horumariyo awooddooda ciidan iyo dhaqaalaba sidoo kale shiinaha ayaa leh sirdoon loogu magacdaray qolka 7aad kaasi oo ay hawshiisu tahay dabagelidda iyo basaasidda dhambaalada iyo waxyaabaha la isku dhaafsado taleefannada iyo baraha bulshada sidoo kale waxay ka shaqeeyaan faafinta probogandada iyo been abuurada iyagoo ku faafiya dowladaha shisheeye
way kala duwan yihiin agabka ay ku hawlgalaan sidoo kale xaaladaha ay adeegsadaan oo kuwa aan isku mid ahayn laakiin arinta la yaab kale ayaa ah in 700% hawlgallada sirdoon ee uu fuliyo shiinuhu ay fuliyaan hay'adaha gaarka loo leeyahay ee aan sirdoonka ahayn sida jaamacadaha TV-yada iyo idaacadaha shiineyska taasoo ku saleysan siyaasad ay ugu yeeraan afka qalaad Mosokad taasoo ay ula jeedaan ururinta xogta ugu badan si loo helo natiijada ugu quman ama ugu fiican hay'adahan gaarka loo leeyahay ee aan hoostagin hay'adaha sirdoonka ayaa ka qayb qaatay tan iyo sanadkii 2048 kiisaska basaasnimo ee uu shiinuhu fuliyay qiimeyntan ayaa ka badan 700% howlgallada sirdoon ee ay fulisay wasaaradda amniga iyo sirdoonku Shiinaha ayaa sidoo kale adeegsada ardayda dalka dibadiisa waxbarashada u doonata si ay ugu fuliyaan hawlgallada basaasnimo waxaana jira shuruudo ay ku xiraan ardayda laga dhigayo jawaasiista taasoo khasab ku ah arday walba oo la dooranayo inuu shuruudahaasi buuxiyo waxa ka mid ah inaad tahay arday gaaray darajada jaamacadeed weligiisna aan ka bixin dalka dal shisheeyana aan aadin sidoo kale waa inuu ku hadli karo ardaygu in ka badan hal luqad laakiin haddii uusan aqoon u lahayn carqalad ku keeni mayso maxaa yeelay hay'adda sirdoonka ayaa siisay ardayda aan aqoon luqadaha qalaad koorsooyin ay ku baranayaan iyo sidoo kale shuruuda saddexaad oo ah inaad daacad u tahay xisbiga ka tariya dalkaasi ee ah xisbiga shiuuciga sidoo kalena inaad u tahay daacad dalkaaga haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah maxay tahay shaqada saraakiishan basaasinta ah sarkaal walba oo basaase u ah shiinaha wuxuu hoggaamiye u yahay tiro basaasayaal ku kala baahsan adduunka oo dhan tusaale ahaan dalka Mareykanka oo keliya ayay FBI-da dalkaasi ku qiyaastay in ka badan 100,000 oo basaase shiineys ah ka hawlgalaan gudaha Mareykanka sidoo kale waxay sheegtay inaysan ku koobnayn basaasnimada shiinuhu shaqaalaysiinta saraakiil basaasin ah balse ay u dheer tahay shirkado mara awal ah oo ka diiwaan gashan gudaha dalka Mareykanka kana badan 3,000 oo shirkadood oo uu shiinuhu u adeegsado howlgallo basaasnimo haddaba muxuu shiinuhu sidan oo dhan ugu baahida qabaa basaasida dalalka kale yoolka ugu muhiimsan ee uu shiinuhu u basaaso adduunka ayaa ah helidda tiknoolajiyada ugu casrisan sida taleefannada adeegyada isgaarsiineed iyo wixii la mid ah marka laga yimaado wadooyinka sharci darrada iyo tuganimada ah ee uu adeegsado shiinuhu haddana waxaa jirta inay iibsadaan shirkadaha ay ku tuhmayaan inay farsameeyaan agabyada horumarsan ee tiknoolajiyada gaar ahaan shirkadaha ku yaala Mareykanka waxaana lagu qiyaasay sanadkii 2015 lacagta ay ku maalgashteen shirkadaha Mareykanka ah 9.8 bilyan oo dollar waxaani oo dhan wuxuu hardan ugu jiraa xaqiijinta yoolkiisa ah Made in China 2025 oo uu ku doonayo inuu noqdo awood wax soo saar tan ugu weyn adduunka Huawei Xiaomi iyo dhammaan shirkadaha tiknoolajiyadeed ee sanadadan dambe qabsanaya saaxadda isgaarsiineed ee adduunka waa qayb ka mid ah loolanka tuuganimo ee uu shiinuhu ku doonayo inuu gacanta ku dhigo adduunka oo dhan dadka shiineyska ah waxaa lagu tiriyaa marka laga hadlayo xorriyadda dadka ugu xorriyadda liita adduunka waxaana lagu tusaalayaa sida dad ku nool xabsi aad u weyn dhaqdhaqaaqooda oo dhanna laga warhayo laga bilaabo qolkaaga jiifka ee aad ka soo kacaysid jikadaada waddada aad maraysid baska ama tagsiga aad raacaysid xafiiska aad ku howlgelaysid iyo meel walba oo aad jaan iyo cirib dhigaysid waxaa ku daba socota kaamirada sirdoonka dalkaasi waana nolosha ciriiriga ah ee uu shiinuhu la maagan yahay inuu ku qabsado adduunka oo dhan waana tallaabo u muuqata maanta inaysan fogeyn maalintii ay xaqiiq isku bedeli lahayd intaasi ayaan ku soo koobaynaa daawadayaal muuqaalkeenna maanta haddii uu ku qanciyey muuqaalku ha ilaawin inaad leeg saartid si uu u gaaro dadaadu badan sidoo kalena ha ilaawin inaad nagu rabtid kommentiga hoose fikradaada ku aadan sirdoonka shiinaha iyo sidaad u aragtid howlgalladooda basaasnimo haddii aad nagu cusub tahayna ha ilaawin inaad subscribe dhahdid channelkan kana mid noqotid bahda waaberi media si aad ula socotid dhammaan muuqaalada aan soo gelin doonno